ayaa u dooda xaaladda bini'aadamnimada ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ka digtay abaaro ba'an oo ku soo fooleh dalka Soomaaliya sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo dirtay wariyaha ayaga Nashaad Aadan Daahir hay'adda Acta Alliance oo dhaqdhaqaaqda xaaladda bini'aadamnimada adduunka gaar ahaan wadamada dagaaladu raajiyay fadhigeedan uu yahay dalka Poland ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar ka badan midka hadda eesho si abaar xoogan aysan ugu dhufan hay'adda ay ku nuxnuxsatay in wax badan ay qabteen hay'adaha gargaarka balse waxa ay muujisay in ay ka walaacsan tahay in aysan ku fulneyn gargaarkaasi Soomaaliya waxa 10 sano ay ugu dambeysay ku dhufatay abaar xoogan oo saameeyay nolosha Soomaali badan in kasta oo dadaal dheer kadib waxa muuqda laga sameeyay samata bixinta dadka ay sameysay abaarahaasi hadda waxa muuqda wali in abaarahaasi ay soo laaban karaan waayo roobka la filayay inuu Soomaaliya ka daa ayaa baaqday waana waxa aan ka walaacsanahay ayaa lagu sheegay warbixinta hay'adda kasoo baxday warbixintan kasoo baxday hay'adda ayaa ugu dambeyn hay'adaha gargaarka loogu baaqay in ay sii kordhiyaan gargaarada ay Soomaaliya gaarsiiyaan si looga badbaado abaaro kale Nashaad Aadan Daahir Carson TV magaalada Muqdisho